Somaliland waxa markale istaagay oo aan iman muddo ku dhow 2 toddobaad qaadkii ka iman jiray deegaanada oromada ee dalka Ethiopia waxaana taasi beddelkeed haatan Somaliland yimaada 3 qaad oo kala duwan kuwaasi oo kala ah qaadka Mirooga ee dalka Kenya qaadka Ticiska loo yaqaan ee dalka Yemen iyo qaadka wadaniga oo ka baxa qayb ka mid ah deegaanada Soomaalida Ethiopia iyo gudaha Somaliland waxaana kamid ah meelaha sida weyn looga dareemay qaadka istaagay ee wadanka Ethiopia magaalada caasimadda ee Hargeysa Hadaba waa maxay sababta keentay in mar kale uu istaago qaadkii ka iman jiray deegaanada oromada ee dalka Ethiopia Cabdirashiid Yuusuf Cismaan waxa uu ka mid yahay ganacsatada qaadka ee Somaliland waxana uu ka warbixinayaa sababta keentay in mar kale uu istaago qaadkii ka iman jiray deegaanada oromada ee dalka Ethiopia markii labaad uu qaadkii istaago waya 19 Cishaabka ka hor uu istaagay markii labaad sababtu uu istaagayna waxa ay dadkii halkaa laga joogay hawaday baa lagu leeyahay hawaday markii la leeyay waxay noqotay in aan hawaday dib loo aamini karin de ee bombaas qaadkii loo soo roo marka qoladii xaggaas ee qaadkii keenay jirtay oromada way diideen in bombaas ay iyagu yimaadaan anaguna waan diiday in aan bombaas dhaafno garanas sababtaas ka keentay inuu qaadku marka hore isu taago mar labaad ayaa sababtaas ka keentay qaadad kale ayaa jiraday mid Kenya ka yimaada oo Miro la yiraahdo mid Yemen ka yimaada oo Ticis la yiraahdo mid wadanka gudihiisa ah oo wadan la yiraahdo saddex qaad baa jira saddex qaad bay ku kala faaleen dadkii ka soo galacsan jiray qaadka hawada iyo halka laga keen jiray saddex qaad bay bilaabeen qaadka ka iman jiray deegaanada oromada ee dalka Ethiopia ayaa dhaqaale badan uu ka soo gali jiray dawladda Soomaaliland waxaana qaadka Ethiopia ay dawladda Soomaaliland ka qaadi jirtay cashuur badan taasi oo qayb ka ahayd dakhliga dawladda ee cashuuraha Yasiin Jaamac Ahmed Calase waa dhaqaaleyahan cilmiga dhaqaalaha ka dhiga kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Hargeysa waxa uu ka warbixinayaa saameynta uu qaadka istaagay ku yeelan karo dhaqaalaha wadanka iyo sarifka lacagaha sidii horeba ugu sameeyay saameyn dhaqaale ama dakhli dawladda iyo haddana ugu yeelanaya saameyn dakhli oo kastamka wajahda waxaa ka soo gali jiray dakhli badan oo maalinle ah oo cashuurta laga qaado qaadkii noo soo gala ee dawladda ka soo gali jiray marka soo qaadku ugu yaraado ka soo gelaya kastamka maba istaago waxaa hoos u dhacaya dakhligii ka soo gelaya dawladda dawladda dakhligii ka soo galaana waa wax hawsha ama hawl maalmeedka ay xukuumaddu qabato waxay ku qabanaysaa dakhligii ka soo gelaysa iyadoo ay marka horeba dakhliga meesha labaad ee dakhliga ka soo gala kastamku ahaa oo ka koowaad waxa weeyaan dakhliga berber oo dakhliga berberna ay hoos u dhacday sababo la xiriira maxay ahayd tolentay DB oo lagu wareejiyay maanta haddana marka kan hoos u sii dhaco dakhliga hoos u soo dhacaya marka dakhliga maanta wax aad u sii qayb qaatay qaadka dakhliga istaagay ee cashuurta ka istaagay ay noqonaysaa arrintaas haddana maxay saameyn yeelanaysaa laba arrimoodba way ku yeelanaysaa kol haddii dakhligii dawladdu hoos u dhacay dawladdu waxay iibsanaysay iyo waxay kharash gareynaysay ayaa ka baxaya meesha hadday waxay soo iibsanaysay ka baxana businesskii ama ganacsigii wax ka soo iibsanaysay waxay ka soo iibsanaysay ma ka soo iibsanaysay hadii businesskiina dawladdu wax ka iibsanaysay ay waayaan iyagana badacatu caajib saarad baa ku dhacaya xagga kale dawladdu waxaba laga yaabaa bishan October inay bixin karin weydo mushaaraadka shaqaalaha oo aanay mushaaraadka shaqaalaha bixin karin oo qasnada dawladdu waxay imika in laba lagu kala xareeyo 48 iyo 11 labadu wax sheegeen casan labadii lagu soo xareeyay jiray dakhliyada marka kastamadii lacag badan kama soo xaroonayso way istaagay marka taas wax ma bixin karto dawladdii dhanka kale dadkii suuqa qaadku samahay aynu ugu ahaado lacag dadkan ka baxayso adag dhibaato aynu ugu ahaado haddana wuxuu inaga inoo ahaa maadaama dadkeen waxay ugu shaqeeyd shaqada ugu badan laga shaqeeyaa waa qaad kamaaninta iibinaya xaafadaha ka biilanaya hadda transactionka ama waxa ay tahay suuqa kharashaad kale ku iibsanaya iyo dadka macaamilaadka ay sameynayaan qaadku qayb weyn buu ka ahaa oo du qaadku maanta meesha istaago suuqa Hargeysa maalinta busaarad baa laga dareemayaa hadday sarafayaasha noqoto hadday noqoto dukaamada wax loo kala iibsado wuxuuba wax iibiyaan bay waayeen because of wixii lacagta wareejinaya suuqa dhex wareejinaya baa meesha ka baxay marka maanta inaga istaagay mar labaad wuxuu haddana saameyn ku yeelan karaa sarifka lacagaha oo isku beddelka lacagaha oo wuxuu ugu yeelan karaa sarifka lacagaha ayuu hoos u dhigaya oo lacagtii Soomaaliland haddii dhanka laga eego hadduu marka hore milyan ahaa inuu 900 imaata waa la ka imaata sababtuna waxa weeyaan lacag fara badan oo baahi loo qabo in wadankan laga saaro ayaan ka baxay marka xagga sarifka lacagaha hoos buu dhigaya
وسوين لجس السوري تاود كي ما هم يدوين وسيتشر يسال أول جدة والله بس تحت حفر عشرة بريمير كلاسوت أيه برتيسي بكونه قنيه ومركي لبعض أيه استعجب مدبل أهجده هاد قاد كي كي من شري دجانا ذا أرمدة إدل كإثيوبيا وحنا أرنتن لا أنين يا مرن كدن كحدودها إكده هي لبعض كلال أرمدة يا سومالي ذا إدل كإثيوبيا خالد فوردادي ساب تي في هرجيسا.